halkan waa gawaari, waa meel gawaarida la dhigto beerta saasay isu daba safan yihiin. marka halkaas cawskii baa caddaaday, soori xilli kululaa lagu jiraa, waa la gubtay kulayl. weliba iyaamahan ay roon tahay oo soo qaboobaysay, laakiin awal so very hot kulayl dartiis dhirtii baa gubatay. yaama dhaweyd aad bay u kululayd, laakiin hadda maasha allah waa jawi fiican. maanta 27 degree weeye kulaylka, maanta waa roon tahay. meelo badan oo ciyaaro ah ayay leeyihiin halkan, xataa lagu ciyaaraa. waxaa weeye caruurta waxaa loogu talagalay iyo dadka waaweynba way jimicsadaan. dadka waaweyn way ciyaaraan iswayl, caruurta kaliya ma ciyaarto. marka waa kaa meesha wax laga cuno restaurantiga, waxaa rabtaa dalbanaysaa. meelo badan oo wuxuu leeyahay weyn yahay parka, Valentine's Park ayaa la dhahaa, ayaa la yiraahdaa. marka waxaa weyn yahay geesaha dhinac kasta wuxuu ku leeyahay meel lagu cunteeyo oo restaurant ah iyo meel caruurta ku ciyaarto. laydha ka dhacaysa wallahi waa diyaab saxaax. dhirta hoosteedaan joogaa. alla Soomaaliyana soo xusuusina Soomaaliya, kulayl iyo dabayl iyo roob la'aan iyo dhir la'aan. dhirtay xasuuqayaan, la dagaalamayaan, dad lifekooda destroy garaynaya. ilaa dhirtu waa lifekoodii iyo dhulkoodii ka waran destroy garaynaya, godad iyo balaayo ka qodaya. dhirtani biyay ka dhex baxday, waa ujeedaan biyihii waa kuwan, biyo green bay noqdeen. marka dhirtaas ubaxyo iyo waxaa ka dhex baxay dhir. biyaha shimbirahaasaa dhex jooga, hadda ay kasoo wada yaaceen banaanka ay joogaan. marka meel saa ay u sameeyaan way, waa meel la sameeyey, ma aha meel ilaahay uu sameeyey, waa meel dadka gacantooda ay ku sameeyeen say ugu qurxiyaan dhulkooda. bridge yar ay u sameeyeen, waa meel yar oo bridge ah. bridge-ka dhanka kale waa kan, meeshaan wadada dadku maraan weeye, wada yaroo dadku maraan. bridge-ka waa kan, qaybtii kale waa tan bridge-ka. shimbiraha taa waa baby look, tan maxay tahay? dhowr cad bayba leedahay tan. waa kaa meesha dhankan alwaax bay uga sameeyeen, intan bridge-ka la maraayo biray ku sameeyeen, ku qurxiyeen. dhagax waa kaa, waa wax concrete la sameeyey, sibir ay ku sameeyeen shimid. waa kaa ilaa iyo waxay ka dhigeen meel tog oo kale, waadi oo kale. wataa dhirti hareeraha ka baxday iska qabsatay dhexda. waa wax la sameeyey Soomaaliye. adinkana foolxumo ayaa u soo jiidaan dhulkiina, waxaa u soo jiidaan in uu noqdo desert, dhir la'aan, roob la'aan. adinkaa sameeyey. dadkaana waxay sameeyeen dhir bay biyaha dhexdooda ku beereen, wataa ilaa ay biyaha hara weynaatay ayay gacantooda ku sameeyeen. waxaa naloo sheegay inay sameeyeen, ayaga ay sameeyeen dadku, markaasay ugu qurxiyaan dhulkooda, meelo dadkooda ku raaxaystaan, ay daawadaan, usoo maxaan ku iraa dalxiis tagaan, hawada kusoo bedeshaan ayay ka sameeyeen. kuraasi bay dhigeen, kuraasi biro ah, kuwa alwaax ah, meelo qashinka lagu shubo, meelo ciyaarta, meel cunada. wataa meesha cunada, dadaa fadhiya wax cunaaya. waa meesha kuraasta ay safan yihiin ilaa iyo intee kuraasaa safan. marka wakaa waa meel wareeg ah, dhir la jaray oo la simay oo wareeg loo sameeyey. maasha allah. meesha biyaha waa tana, biyi waa kuwa, dhirtaana ka sokaysa. meelahan waa meel la fariisto
oo dedan wax lagu cuno. halkaan waa wareegan waa dhirtii la jaray la qurxiyay waa meel go'an design ay u sameeyeen. geedkan waa geedka qashinka lagu rido. kursi kasto ag yaala kursigaas ag yaala. hataa meeshan waa meel la jaray la simay qurux oo kale loogu talagalay. gudahan galaya hadda kuraasi wataa safan wada dheer wey. meel kale cunada lagu cuno wataa yaray dhisan mindilka oo kale ah. waa kan meeshii gudahan soo galay meeshii dhirta la simay ee la jaray wataa way siman yihiin. dhir la jaray weeye oo la simay. wataa dhirtaas dhexda ku taal flowerkaas uu leeyahay. kuraasi baa taala iyadana irido badan oo laga soo galo leeyahay. taan ka soo galay meetu kala wataa. dhirtaas dad kala fadhiya meeshaas oo meesha halka caruurta lagu ciyaarsiiyo. halkan waa kan kuraasi kala taala badan dhinaca kuraasa ka taal. meeshan iyadana waa meel kale iyadana oo dhexda laga sameeyo design loo sameeyay. waa lagu qurxinayo waxa weeye waa qurux. halkaas waa irirkan ka soo galay flowerka geeskii kale wataa flower kala nooc ah ku yaala purple pink sunflower also dhir kale green ah. halka dhir kale waaweyn xagga dambe kaga taal. iridkii kale waa kan irid kale oo gate leh oo jeeda albaab gate oo bir ah oo lagu xiru leeyahay. gawaarida halka la dhigta. wareegii kale waa kan kuraas dhinacan kale waa kuwan. iridka kale waa wuxuu ku aadan yahay meel footballka ay ciyaaluhu ku ciyaaraan ka iyo meel odayaashu boojo bahal bir oo boojo la dhigi jiray lagu ciyaaro oo bir oo quc la isku siinayo. meeshaan ay tinta qof bay ku xusaayaan ma garanayo soo wareejiyeen noodsiiba. marka iridkan ka soo galan ku noqonaya. halkan waa chai waa qururus ay ku shubeen saane wasakh u madoobeen. qururus waa qurux miiran fiican yahay. marka iridkii baan ka baxayaa. shadi qooq bal waxa shimbir joogta arag halka. maasha allah shimbirtu waa qurux wallahi. quruxda dhulka way ilaahay ugu talagalay dhirta iyo shimbiraha iyo balanbaalisyada iyo waxa la isugu talagalay biyaha adduunka kale arag yaa maasha allah. waxaan gacana lagu sameeyay dadow yaa dad yahow Soomaaliyeed waxaanaad aragtaan gacan baa lagu sameeyay. shimbiraha lama dilo lama ogola. dadku way biilaan way siiyaan wax qof kasta soo aadaya baagan cunno siiyaa roodhi buu siiyaa xaanshada iyo boolo hadda saa u taqaano iyo maxaan ku radaa shimbirahan xamaamka ama qoolay hadda saa u taqaano. markaade Soomaalida qayb waxbay u taqaanaa xamaam. reer Puntland xamaam wataa xamaamta hadilina ilaasha dhawra هاني بدأت أقول كهيدين قرحيسة وتعود الدولة ما شاء الله. الماء يرى صاعر الماء كعر يا هالكاس الدجين قرح وكا ما شاء الله ما شاء الله قرح بدنا يا والله يكتشم برا يا حتى دوني وكوا يريرا هل باون بابحينaysa 1 pound waa fuulaysa cornerkaas ku geynaysa cornerka kale kugu soo celinaysa waxa xiranaysa jaakad oo safety-ga ilaaliso birtaas ku xiran silig ma aha waa bir weeye birahaas ku xiran green-ka ah waxay soo ekeysiyeen dhirtii oo green ah birtii oo green ah iyo biyihii oo green ah oo kuwa dooniyihii waxa iska saaran shimbiro ayaa dul saaran xunshooyin iyo qalawle
qandawlina waa la dhahaa koonfurta, qalowlana waa la dhahaa. reer Puntland qalowlay u yaqaanaan. marka waa kaa reer Puntland waa kaa waa idinla ciidaya waa idinla ciidaya maasha allah. waa idinla ciidaya. happy birthday Puntland State. marka iyo waa kuwa qurux dhirta fiiri, meelo taariikhi ah oo hore weeye meelahan. dadkii hore ayaa ku raaxaysan jiray. dadkeenii hore dad caqli leh bay ahaayeen, laakiin waxaan tiknoolajiyada ka maqnayd iyo sidan in wax loo sameeyo ayaa ka maqnaa. haddaba dadkan waa dadaaleen, dadaalaa wuu gaaraa. Somalia, you have to fix it. Somali people. English qarba ah. waa inaan wax ka bedelnaa wadankeena. wadankeena wuxuu u baahan yahay isbedel. waa inaan sameynaa meelahan oo kale oo biyaha oo dalxiiska, doonyaha yaryarka ah, laashash weeye la raaco oo lacag lagu qaato. marka jaakadihii safety-ga waa kuwaana. meeshan way santarka lacagta laga baxshaa. hataa saacadda leh. hataa maasha allah tabaaraka allah. waa kuwaana jaakadihii safety-ga ciyaalka yaryar. halkaana laga qaadanaya dadka waaweyn iyo ciyaalka isku jira. waa kuwa miyahaasaa la raacayaa. lama ogola inaad gudaha gashid ilaa aad lacagta bixiso. markaa kadib ayaa lagu saarayaa ka ood raacaysa. haddaba kaa meesha tigidka laga goosanayo waatan. markaa maasha allah lacagta way ku qoran tahay 1 pair 1 pound waa ku qoran 15 mirir minute. markaa dee bas baa maraya, halkaa basas baa maraya. roodi inaan usoo qaadna ahayd. way ii soo dhawaanaysaa. waxay mooda inaan wax siinaa miskiin. hataa wayda joogaan kuwa cadaan. boolo sho xamaam xataa way joogtaa. waxaan joognaa baak weyn oo ku xafladeynaynaa happy birthday Puntland State ayaan leeyahay ummadda reer Puntland. dhalasho wanaagsan 1 August
August whatever waxa u taqaanid marka meeshaan ku xafladaynaynaa dhalashada Puntland ayaan ka qayb qaadanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee reer Puntland my people ujeedaan shimbirahan reer Puntland xunshaad u taqaanaan koonfurta waxaa looga yaqaanaa koonfurta Soomaaliya boolo loo yaqaanaa ama cararayaan waa ku dhow yihiin wataa waan dhex socdaa eegama baqayaan wataa iyaga iyo waxaan ku iraahdaa xamaamta qoolayda reer Puntland xamaam bay u yaqaanaan shimbirtaan qoolayda waa ku dhex jiraa fiir way isdhex joogaan isdhex socdaan biyahaasay ka soo baxeen kulayl baa jira bannaankay ku layrsanayaan harkay yimaadeen waa shimbiro la baray cunooyin in la siiyo iyo roodhi halkaa biyo halkaasay maraan dadaa sameeyey gaajuur ama concrete lagu sameeyey halkan waa bridge yar halkaas biyaha ka soo dusaan dhirtan waa ka kuwa meeshaan yar waa meel yar oo ay qurxiyeen waxay u sameeyeen bridge-ka yar labada gees biro halkaa waa dhagax oo sameeyeen halkaa kale waa dhuun kale halkaa waa dhuun kale markaa dad badan aa soo galaya waa ujeedaa iridkii halkaas laga soo galaya dad badan uu leeyahay laga soo galo markaa geedkan geed aad u qurux badan weeye balman tree ayaa la yiraahdaa Soomaaliya ay ku beera dhulkiina ku beera baararka hoteelada dad badan waxaan arkay meelo badan oo saa loogu beeray waa wax fiican samaysan guud markaa mar kale happy birthday reer Puntland state of Somalia dhulkii uduga dhulkii waagaro loo yaqaan ilaahiyada dhulkii taariikhda ku aasnayd dhulka Afrika oo dhan magaceeda sita Puntland waxaa wada sheegta dhulal badan xataa Cumaan ay ku jirto Yemen ay ku jirto maxaan ku iraahdaa sheeg Afrika oo dhan waliba Horn of Africa geeska Afrika dhulkeena aan ka tirsanahay marka dhulkii uduga dhulkii buquurka dhulkii ilaahiyada waagi hore la oran jiray intaan diintu soo degin oo taariikh fog leh ma sha Allah marka